ciidamada hubaysan ayaa xalay abaare labadii habeennimo weerar ku soo qaaday xarumaha laamaha ammaanka iyo sidoo kale ee xarumaha laamaha dowladdu ay ku leedahay magaalada laascanood. Weerarkaasi ayaan geysteen wax khasaare nafeeda, walaba ay geysteen khasaare dhismeed oo soo gaadhay xarumaha bangiga dhexe magaalada laascanood, wasaaradda maaliyadda, saldhigga dhexe iyo mise jaamaca weyn ee magaalada laascanood, iyo dhismayaal kale u dhowaa goobahaasi ay weerarka la beegsanayeen milishayaadkaasi. Waxaana ka muuqday astaamaha rasaasta ee goobahaasi la weeraray, rasaasta ay iswadaarsanayeen ciidamada ammaanka ee magaalada laascanood iyo milishayaadkaasi. Ayaa laga maqlayay guud ahaanba xaafadaha kala duwan ee magaalada laascanood diryanka iyo dhawaaqa rasaasta. Isbuucan gudihiisa waa markii labaad ee weerar noocan oo kale ah lagu soo qaado xarumaha laamaha dowladdu shaqeeyaan mas-uuliyiinta wasaaraduhu iyo sidoo kale laamaha ammaanku iyo xeryaha ciidamada Soomaaliland ee ku yaala duleedka magaalada Laascanood. Lama garanayo ilaa hadda cidda weerarkani geysatay, mana jirto cid mas-uuliyadda weerarkaasi sheegatay. Hase yaatee, waxaa weerarada noocan oo kale ah inta badan geysan jiray jabhadda lagu magacaabo xoreynta gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, walow aanay wax warasiinin mar aan isku daynay inaannu la xidhiidhno sarkaalka inta badan fuliya weeraradaasi oo lagu magacaabo Faisal Falalug. Laamaha ammaanka ee dowladda mar aan saaka la xidhiidhnay ayaa waxay Saab TV u sheegeen inay weli baadhitaan wadaan, isla markaasina ay warbaahinta berri la hadli doonaan. Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Guray, Saab TV, Laascanood. Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo Dahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmiil, adeegan cusub ee casrigaahi waxa uu kuu sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga amabase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.